degmedu gobolka daqiiqada ka maarmi me gobolkuna degmada daqiiqada ka maarmi maayo villadana dawlad goboleedyada ka maarmi mayso midna midka kale ka maarmi maayo mar hadaan la kala maarmin ma wax la wada qabsado isxilqaanku dhisma la taago un maaha dib u dhiska dadkuna wuu soo gelaya kooxdan kaas kuman deegaanada banaadir ayaa wada dardargelin wacyiga dadka kor loogu qaaday waa doorkii dhallinyarada innaguna sidaa darteed ayaan sida ul iyo diir dhammaan isugu duuban jiilkan da'yarta ee u abwaan biisle jagabaray ayaa si isdaba jooga u soo saara heeso la jantay oo u badan kuwa soo jiidanaya dhallinyarada geyiga jooga iyo meel kasta oo ay kala jira ayaa doorkan diiradda saaraya isku duubnida iyo doorashada uu dalku galayo iyo in loo diyaargaroobo yar iyo weyn heesaha iyo muuqaalada kooxdan dan kasta ka diyaartay waxaan mid mid uga soo dayn doonaa cabdiaskar itiyoob maalmaha nagu soo foole nala socdo Okay.